xamsa bin laden oo daahaan lagu sheegay inuu dhowr iyo labaatan sano jiro ayaa la sheegay intan iyo wixii ka dambeeyey dhimashada aabihii uu noqday xubin firfircoon oo alqaacida ka tirsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa xamsa ku dartay liiska argagixisada, waxayna taasi ka dhigan tahay in qof Mareykan ay mamnuuc ka tahay inuu wax ganacsi ah la yeesho wiilkaasi. Xamse ayaa si rasmi ah ugu biiray Alqaacida sanadkii 2015, wuxuuna soo saaray war-saxaafadeedyo dhowr ah oo uu ku boorinayo weeraro mustaqbalka lagu qaado Mareykanka, sidoo kalena wuxuu ku hanjabay inuu dhimashadii aabihii u aargudi doono.